حدنا وحنو يري أدير أدير جامع ولي بمقع عاد ويجي عليها وكي مبضن أدير جامع قول وضد أنا صدح ريبا ليه horta dadka dhawa wala wada aamsan yahay qof walba Soomaaliya hamidowdo maya maya leeriga ma siisad Soomaaliya hamidowdo Soomaaliya haysraado adawu ummada Soomaaliyeed nooc kasto yahay hababo hal waayo ummada Soomaalida niyadeeda Allah isu dumo hal ereba leh ereyga koowaad oo aan leeyahay waxa weeye ma rabtaan inaynu xabasho ka adkaanno ma rabtaan xabashi inaynu ka adkaanno yaa raba inaan kenya ka adkaanno yaa raba cadow kasta ummadda soomaalidu inay ka adkaato istaaga kulligii aad baad u mahadsantihiin fariista ereyga keliya oo aan idin sheegay waxa weeye yaa cadowga iskaga dhigaysaan soo ciidan maaha ma cid kalaa iskaga dhigaysaan anugu wiiga soo socdaan xamar u socdaa teesarahaygii ciidankana waa wataa waana isxaadirinaya waxa weeye hadal siraa baan idin sheegaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi raggan kala sheekaystana waa joogaa nin soomaaliya dhibay ayaan rabay inaan xamar inta aado ku tago waanaad garanaysaa waa ninka saddexda xarafa gaadaana ka bilowda ma qarsanayo gabar weyn waa sheegaya intaas maadaama rag uu iga dambeeyo waa u hambaynayaa waxaan doonayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aalatiraya maynu ka tabar diidanaynaa waryaaya aalatiraya adduunka dhan cunaqabataynu ku sameeyey maantatena waxa weeye dowlad kasta ayada u sii socotaa barkee waxa weeye marka adigu aad xooggaaga iyo quwaddaada aad muujisid markaad adigu dad iska dhigtid adduunka oo dhan waa kugu danfaylaya waxa weeye maskaxdeenna iyo murugeenna iyo xooggeenna iyo lacagteenna aynu dalkeenna ku difaacno waa ka baxay salaam calaykum aad buu maasan yahay yar guwane